weeraray xigxiga oo gantaala ayaa ka dhacay aagaga xarumaha saliidda waqooyiga Siriya ee u dhow xadka Turkiga, waxaana ku dhintay inta la xaqiijiyay hal qof, halka ay 12 ruux oo kale ay ku dhaawacmeen. Weerarada ayaa ruxay warshado shidaal oo u dhow magaalooyinka Albaab iyo Jarablus, waxayna dab qaadsiiyeen dhul ballaaran, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Turkiga. ilaa wareedyo ka tirsan militariga Turkiga oo xukuma dhulkaasi ballaaran ee waqooyi galbeed Siriya oo ciidamada Turkigu ay joogaan ayaa sheegay in weerarada gantaalada ay sababeen qaraxyada oo sidoo kale ay ku dhaawacmeen 12 ruux. Wakaaladda wararka ee Turkigu waxay sheegtay in ay ahaayeen gantaaladan iyo kuwa balaastiga mana cadda cidda fulisay weeraradaasi. Ruushka ayaa si weyn u taageera dowladda rasmiga ah ee dalkaasi Suuriya, halka Turkigu taageero mucaaradka dalkaasi Siriya. Turkiga ayaa 3 waji oo waaweyn ka fuliyay waqooyi bari Siriya tan iyo sanadii 2016 si uga saaro halkaasi dagaalyahanada Kurdiyiinta iyo kooxaha hubaysan ee aagaasi ku sugan. Wacdi Maxamed Amar Almuraaj, wararka telefishka Badaas, Hargeys. Ma ogtahay in ay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu talagashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave, TV iyo mobilo dhammaan shirkadda Samsung ah, account lacagi ku jirto oo banka dahab shiil ah, dalxiis aad ku degto hudeelada Damal, iyo weliba 10 gaari oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ah gaarayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guuleysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal, ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada e-dahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qayb gal macmiil oo ka mid noqo guuleystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.